maayirka magaalada Borama Saleeban Xasan Xadi ayaa taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal Gaashaan la dhexe ee Saciid Xuseen Caynaan ku wareejiyay qalabka soolarka tamarta cadceeda laga dhaliyo qalabkaasi oo loogu talagalay xabsiga magaalada Bakki ee gobolkani Awdal. Maayir Saleeban Xasan Xadi ayaa markii uu arkay baahida xabsigaasi taala waxa uu qalabkaasi si rasmi ah maanta ugu wareejiyay taliyaha ciidanka asluubta gobolka Awdal xilli ay ku sugnaayeen xabsiga dhexe ee magaalada Borama. Halkan maanta in aniga iyo taliyihii xabsiga dhexe ee Borama aan ku sugannahay waa taliyihii dhexe ayna waa xabsiga dhexe ee Borama. Waxaan ku wareejiyay ama gobolka Awdal baan idhaahday, waxaan ku wareejiyaynaa maanta sida hore ee media uga daawateen baahiyaadkii ay soo gudbiyeen qaybtii dawladda hoose ku soo hagaagtay ah oo ahayd soolarkii oo loo sii gudbinayo saldhiggii ayna Bakki oo la doonayo culayska halkan haysta in lagu kala fudeeyo, waayo halkani waa ciirciiraysaa, ma qaadi karto maxaabiis intaa ka badan. Waa la gudbinayaa, waa kiijana kuna yimid soo idin sheegay, waa la dedejinayaa qaybtan. Markaa waxay ahayd soolarkii iyo lightingkii wixii ka dhinnaa ee dowladda hoose halkan aanu ballan qaadnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah soo ugu dhaqsa badan inuu hirgalo si culayska badan ee haysta jeelkan loogu kala fudeeyo. Wixii kale inooga baahdana waanu garab taaganahay. Dhankiisa waxaa ka mahadceliyay qalabka maanta la soo gaarsiiyey taliyaha ciidanka asluubta gobolka Awdal Gaashaan la dhexe Saciid Xuseen Caynaan ah waxa uu la tibaaxay. Maanta waxaa halkan deeq soolara noogu keenay maayirka degmada Borama Saleeban Xasan Xadi oo maanta halkan jeelka annaguna aan kaga gudoomayno. Waa 10 mid oo soolara oo ugu talagalay jeelka Bakki in lagu isticmaalo xagga layrka loogu isticmaalo. Horena uu markuu jananku joogay Bakki uu hortiisa uu ka sheegay inuu 10 mid ee soolarada dowlad hoose ahaan uu isagu nagu caawinayo. Waan ka gudoonay gudoomiye, waan kaa gudoonay, aad baad ugu mahadsan tahay deeqda maantaadna soo gaarsiisay. Waa aad iyo aad baan kaa gudoonay, aadna waan kugu mahadcelinaynaa. Nuux Kadiye, TV-ga Caalamiga Star, Borama.